wasaaradda haweenka arrimaha qoyska iyo xuquuqul insaanka Jubaland ayaa kulan la qaadatay hay'adaha ka shaqeeya xuquuqul insaanka iyo tacadiyada. Kulankan ayaa waxaa qayb ka ahaa maamulka degmada Dhoobley ee gobolka Jubada Hoose. Muhiimadda kulankan ay wasaaraddu hoggaaminaysay ayaa ahaa mid isxogwareysi ah, isla markaana ay wasaaraddu ku ogaanaysay hay'ad walba oo deegaanka ka shaqeysa waxqabadkeeda iyo doorka ay ku leeyihiin ogaanshaha kuwa go'oon ee nugulka dhibaatooyinkooda iyo tacadiyada inta badan soo gaadha. Kulankan oo ay ku dhanaayeen hay'adaha sida gaarka uga shaqeeya arrimaha tacadiyada ayaa intiisa badan looga hadlayay sidii loo yareyn lahaa falalka tacadiyada ah ee inta badan loo geysto kuwa jilicsan ee u nugul dhibaatada. Shirku markuu soo dhammaaday ayaa waxaa muqbahyaha Jubaland TV warbixin ku salaysan waxyaabihii shirka looga hadlay siiyey Maxamed Maxamuud Maxamed oo ka socday wasaaradda haweenka arrimaha qoyska iyo xuquuqul insaanka Jubaland. Hadalkiisina waxaa ka mid ahaa sida tan: bismillaahi raxmaani raxiim, alxamdulilahi rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamed wa calaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin Jubaland TV, khaasatan wakiilka degmada Dhoobley Nuur Cabdinuur inaad nagu soo booqato maanta halkii aan kulanka ku haynay xarunta hay-adda Allied. Aan kulankan marka maanta wuxuu ahaa ama uu dooranaa inaan la kulanno hay-adaha ka shaqeeya arrimaha GBV-ga ama adeeg bixinta tacadiyooyinka. Saad ogtahayna dee maalmahan waxaan joogay degmada Dhoobley, waana joogay howlaha shaqo oo wasaaraddu ay leedahay, marka qayb ayay ka ahayd inaan la kulmo hay-adaha ka shaqeeya arrimaha tacadiga iyo adeeg bixinta kale ee maaragtay dadka shaqaaqooyinka la kulma sida nugulka iyo caruurta. Wuxuu kulankani marka maanta isu keenay dhammaan hay-adaha degmada Dhoobley jooga ee ka shaqeeya arrimaha tacadiga iyo shaqaaqooyinka ka hortagooda iyo adeeg bixintooda. Waxaa nagala soo qayb galay hay-ado kala duwan sida UNHCR, Saduuro, Allied, DRC, WRS iyo hay-ado kale oo hadda aan kursikinan oo fara badan. Hay-adahaasi waxay in muddo ka shaqeynayeen deegaanka iyo degmadeena, laakiin ma aynan jirin doorkii wasaaradeed ee ahaa in maaragtay isku dibiridkoodii iyo shaqadoodii ay hayeen ka warqabkeedii. marka maanta runtii waxay muujiyeen jawi aad u qiimo badan oo farxad leh inay helaan wasaaraddii oo ka caawin doonta dhanka marka laga hadlayo justice-ka iyo policy-ka, cadaaladda iyo maaragtay arrimaha fulinta xagga sharciga. Hay-adahani way joogi jireen deegaanka, adeegna way ka bixin jireen, laakiin dhanka xagga dowladda waa shaqeynteeda caqabad ka jirtay. Marka maanta waxaan ka wada hadlaynay dhowr qodob oo kala duwan, sida inaan u kuurgallo maaragtay xogta degmada ee arrimaha tacadiga iyo dhibaatooyinka ka dhaca oo xogta isla wadaagnay, inta ay dhan tahay adeegyada hay-aduhu ay bixiyaan ayaan sidoo kale ka dhagaystay. Sidoo kale waxaan ka dhagaystay meelaha hay-adaha lagala xidhiidhi karo iyo taleefanadooda gaagaaban ee dadka ay mar walba lagu ogaan karo oo xogta lagu soo gudbin karo. Degmada ayaa qayb ka ahayd kulanka oo nala joogtay iyadana, oo aan ugu talagalay inay ogaato xogta aasaasiga ah ee hay-aduhu ay hayaan iyo adeegyada ay bixiyaan. Waxaa marka hadduu ilaahay idhaahdo aan samayn hayay inaan isku xidh u sameeyo isku duwaha degmada Dhoobley iyo hay-adaha, isku xidhka haddana sidoo kale hay-adaha iyo booliska, isku xidhka sidoo kale maxkamadaha iyo xeer ilaalinta degmada, iyo si guud amniga iyo cid kastoo ka shaqeysa arrimaha adeeg bixinta bulshada iyo hay-adaha sida la soo warqabay. Marka waxaa aasaasmay wax la yidhaahdo platform ama isku xidh, taas oo lagu wadaagayo xogta lagu wadaagi doono iska warqabka. Sidoo kale maanta waxaan dooranay hay-ad koorjeeka ahaan doonta ama iga hooseyn doonta arrimahan hay-adaha oo isku duwa iyadana xogaha aruurin doonta oo shirarka iyo waxyaabahaas loo agaasimi doonta, oo ay u doorteen hay-adihii meesha ka soo qayb galay, hay-adda la yidhaahda Allied. Waxaa wada tartamay hay-adda WRS iyo hay-adda Allied. Allied baa marka ay hay-adihii codayeen inay noqoto inay hogaamiso oo hawshaas ay loo qaabilsanaato insha allah. Arrimahaas ayaa si guud shirka looga hadlayay hadduu ilaahay yidhaahdo.
نحر في زي وحياه صباحين هدول هذا كلن كي 200 منت كسيان هدول هذا كشيء قرين دونا هاي دهنا كله وذاك دونا وحنا اسكو حين حد عن سامين دونا تجمله يعني هير استيت كحيره كدب عن هير استيت كان عن اسوي كسوي حلو إن شاء الله هير قرام عبد النور حي حاش جبل أنتي في دجمة الدوبلي.